بسم الله الرحمن الرحيم وعن روائنا وبيانيو برشادة الصوماليات قرآن برشادة قول كباي هول قلب الارن ويسميسي لانتا باريست دنبيدة قول كباي لغو سوقبتي وحيابا مندوريا او مدوين كان با قدهان دلك صوماليا قرآن قولة دلك با لباتو علسكوها يي لانتا باريس دنبيدة قول كباي او فلنسا امر كتاليس كعيدن كبوليس كصوماليات ايضا اوهو قانسان امر كتاليا عيدن كبوليس كصوماليات احالة دقالنكا وحيابا ماندوريا وعلانتا قانتو كسو ديكتاي سيدا ايدي موقتا افرتان كيلو غرام او حشيش حشيش كاس او حوك ايو حوران بدن او ايلانتو راديسي كسو هشاين لغو هايو قدها مقالة بايدوا كدبنا هولغال اي سميسي قانتو كسو ديكتاي gudahan bulshada gobolka bay gaar ahaan dadka reer baydha waxa la faraya in waxyaabaha maanduuriya ah ay magaalada baydhawa iyo gudahan gobolada koonfur galbeedba ay mamnuuc ka yihiin isticmaalkooda cid alla cid lagu arkana la horgeyn doona sharciga wixii maxkamada ay u go'aamisan uu qaadan doon ganacsatada gaadiileyda cid kasta ee isku dayda inay soo qaado ka ganacsato waxyaabaha maanduuriya ah waxa laga qaadan doonaa talaabo sharci ah waafaqsan waxaana la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh waxaana la farayaa ganacsatada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya waxyaabaha maanduuriya ah in waqtigiinu dhamaaday wixii hadda ka dambeeyay ay tahay inaad ka digarugataan oo aad raasataan ganacsi kale oo banaan tanina bulshada caafimaadkeeda ay u daran tahay mana aqbali doono in bulshadeedii loo isticmaalo waxyaabaha maanduuriya ah haduu ganacsi ahaa hadii lacabi lahaa iyo hadii wax kale ahaa laayeen guudaan ummada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxyaabaha maanduuriya ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliya ciidanka booliska Soomaaliyeed uu amar ka baxshay in guud ahaan dalka laga suuliyo bulshadana waxaan ka codsanayaa inay gacan ka siiyaan ciidanka guud ahaan booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baarista dambiyada gobolka Bay oo u istaagtay una sameysay waax gaar ah oo ka shaqeysa la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah taas muhiimadeedana maanta dhadhamiseen oo waxay gacanta ku soo dhigtay intaas xashiish la'eg oo geli lahaa gudaha magaalada haddaba waxaa la farayaa cid kasta ee isku dayda inay ka ganacsato xashiishka in talaabada sharciga ku aadan laga qaadi doono ciddii isku dayda in ay la dhuumatana aan laga dhuuma karin ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan laanta baaris dambiyada gobolka Bay waa maasantii.